kulanti wacan wanaagsan magacaygu waa ayaan nur waxaad ku sarwaataan warka habeen qodobadan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha galmudug oo maanta furay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka galmudug kenya oo maalmo kooban malaayiin doolar uga faa'iiday qaadka ay usoo dhoofiso soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan hir shabeelle oo ku baxay qoysaskii ku barakacay abaaraha duleedka magaalada beledweyn xayaad maarkeed oo qiimo dhimis ku sameeyey badeecadaha lagu iibiyo suuqaasi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Warkii oo dhan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa maanta furay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka galmudug oo maanta ka furmay xarunta baarlamaanka ee magaalada Dhuusmareeb. Madaxweynaha ayaa munaasabadda ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ay ugu horreyso saameynta abaaraha, guulaha laga gaaray dhanka amniga, dhismaha dowladaha hoose ee dhaqaalaha adeega bulshada iyo mashaariicda horumarineed. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale u mahadceliyey baarlamaanka galmudug iyo howlihii ay soo qabteen afartii kala fadhi ee hore, wuxuuna kula dardaarmay in la dardargeliyo howlo qorshaydka hor yaalla kala fadhigan shanaad ee baarlamaanka. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa si rasmi ah u furay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. Markana Kenya ayaa maalmo kooban malaayiin doolar uga faa'iiday qaadka ay usoo dhoofisay Soomaaliya kadib markii dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in la fasaxayo duulimaadyada qaadka ee Kenya ka yimaada. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda aada ugu faraxday markaana soo dhaweysay xiriirka xumaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo celiyey isagoo safar ku ambabaxay Muqdisho uu ku tegay dalka Kenya. Cumar Sheekh Nuur ayaa faahfaahinta warkani inoo haya. Ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa in ka badan 2 milyan oo dollarka Mareykanka waxay muddo 4 maalmood gudahooda uga heleen qaadka mirowga ay keeneen dalka Soomaaliya kadib markii dhowaan xayiraadda laga qaaday ee qaadkaasi dalka Kenya ka imaan jiray. Waa lacagtii ugu badnayd oo Kenya ay ka faa'iido ganacsigeeda qaadka ee u soo dhoofiso waddanka Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxa jaadka mirowga iyo dalagyada kale ee dalka Kenya Felix Mutwir. Waxay sidoo kale haweenaydaasi sheegtay in Kenya ay rajaynayso inay laba jibaarto dhoofinta qaadka mirowga oo markaasi ay Soomaaliya ay u soo dirto. Qaadkii ay 4 maalmood ay u soo dirtay dalka waxa uu gaarayaa 81.4 tan, culayskiisa waana midkii ugu badnaa oo suuqa dalka Soomaaliya loo soo iibgeeyo. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ganacsatada qaadka ay filayaan inay kordhiyaan tirada diyaaradaha qaadka ee u soo safra Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya maalmaha soo socda, iyadoo markaasi fasax loo siiyey ganacsato badan inay qaadka dalka Soomaaliya ay geeyaan. Ganacsatada ayaa waxa ay 1 kiilo oo qaadka mirowga ay ku iibinayaan gudaha dalka Soomaaliya lacag gaaraysa $23 Mareykanka, qiimahaasi oo aad uga yar midkii hore oo ahaa $25 halkii kiilo mirow ah kahor inta aysan xayiraadda saarin 2022 dowladdii hore. Kenya ayaa loolan xoogan waxay ka wajahaysaa qaadka Soomaaliya ay u soo dirto dhinaca dalka Ethiopia oo aad uga macaashtay intii ay xayiraadda saarnayd qaadkeeda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku baxay qoysaskii ku barakacay abaaraha duleedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hirshabeelle ayaa waxaa ku xoogan abaaro saameeyay dadka iyo dunyada xilli qoysaska qaar ay kasoo barakaceen guryahooda isla markaana ay gaareen duleedka beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa goor dhow warkan inoo soo diray. Gudoomiyaha degmada beledweyne Cusmaan Dhici Sowdhuubow, maayarka magaalada beledweyne Nadar Tabaax Maalin, iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha gargaarka ayaa kormeer ku tagay 4 xaafad ee magaalada beledweyne, halkaas oo ay saacadii aan soo dhaafnay soo gaarayeen qoysas ku soo barakacay abaaraha islamarkaana ka yimaaday deegaano iyo degmooyin ka mid a gobolkan Hiiraan iyo gobollada kale ee Diriska.
قدومي هاد دقمدة بلد وينا إيا ماير كمقالة دا أيا سيو دجرة كرمور كودا واحي كغب اللابين حافظة حاوطاك إيا مقالة دا بلد وينا هالكاس أو كمي دا ميلها إيا قوسيس كان قوسو بركعين أيا قونسو دو كالسوه مريسة دا حافظ إيا مقالة دا بلد وينا إيا دولادة دا مقالة دا أيا دونا ميلها كرمور كيو كتاقين مسؤولين تان أيا كلو كل ميين بقولار قويس oo kamid ah dadka abaaraha ku soo barakacay kuwaas oo wajahay duruufo adag isla markaana helin wax gargaar ah oo kaga yimaaday hay'adaha gargaarka bixiya dawladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle intaba markuu hormarka soo dhamaaday kadib waxa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha degmada Baladweyne Cismaan Dhici Sowdhowow maayarka magaalada Baladweyne Nader Tabax Maalin waxayna si wadajir faafayeen ugu bixiyeen kormeerkan ayagoo baaq u diray dawladda federaalka maamulka Hirshabeelle iyo waliba sidoo kale hay'adaha gargaarka inay dadka gurma degdeg ah soo gaaraan abaar colaad oo nooc walba maartii ah iyadoo laga soo kacay bakool laga soo barakacay dagaaladii maan dhaw hadda ugu dambeysay looga soo barakacay iyo dagaaladii hadda ugu dambeeyay oo ka dhacay intii u dhaxeysa mataban iyo intii u dhaxeysa maxaas ay dadka ka wada yimaadeen hay'adaha ama local lahaadaan ama international lahaadaan inay dadkaas caawiyaan wa tacaawanu calal birri wa taqawala tacaawanu ee dadka la caawiyo dadka waa baahan yihiin nin walba waxaad la bax birri kaaga horeeyaan aakhiraad helaysa adduunyadana waa laga tagaa dadka aad u baahan yihiin saddex saddex xaafada la isku dulsaaran yahay kaamka sidoo kale kaamkii ay ku nooleed 100 isku nooleed 200 ama 300 ku nool in masquul ma haystaan hata bac waxay bacna hata ma haystaan hay'adaha samafalka intaas aan tagayno saddexdaas bari aan soconayno meel kasta oo tagno kaam waxaan lahayn ma yaa wax idin keen hay'adaha ma idin keenan wax nool sheegaysan Syria ka jira oo sax wax nool sheegaysan Syria ka jira hay'adaha waxaan fariinaa in dadkaas abaaraha ay keeneen iyo colaadaha ee degmada Baladweyne ku soo barakacay ee afarta xaafadood ka kooban in ay dadkaas ay wax la soo gaaraan inaan laba maalmood ku jirnay kormeer ah afarta xaafadood waan ku urgelinay arrimaha barakacayaasha iyo dadka cusub oo ka imaanaya deegaanada kala gedisan ama abaaruhu keeneen ama ay colaadu keentay waxaan soo aragnay dad runtii aad u tabar daran waqti badan ma aragtay soo lugeynay aan biyo haysan meeshii ma aragtay gabaad aan haysan waxaan leeyahay cid kasta oo arrimahaas wax ka qaban karto ama hay'adaha joogo ama haddii dowladda federaalka waxaan leeyahay guddiga u xilsaartay arrimaha abaaraha ama midka state-ka ama dadka ilaahay wax siiyo oo ganacsatada reer hiiraan ama ganacsatada soomaaliyeed ah dhammaantood hal loo soo gurmadaan leh dadkaas sababtoo ah wixii joogay waxaa ku soo kor qaxay ilaa iyo dad aad u tiro badan oo aan haysan baad iyo biyo intaba runtii waxaan ka arki doontaan sawirada sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ha laga soo gaaro gurmad ha loo fidiyo maayarka magaalada Baladweyne Nader Tabax Maalin ayaa sidoo kale fariin u dirtay gudoomiyasha xaafadaha magaalada Baladweyne inay ka warqabaan kaamumka barakacyaasha ee magaalada ku yaala ama tuulooyinka degmadan ama gobolka ama deriska waxay imaanayaan magaalada Baladweyne waxaa laga yaabaa inay xaafada ku soo degaan ama kaamumkii hore u dhisnay ay soo cusleeyaan waxaan rabnaa si xogta saxda aan u helno si aan ula wadaagno hay'adaha in dadka kaamamka horjoogayaasha ka ah ama gudoomiyaasha xaafadaha ay isku xirmaan kaamkan wixii ku soo kordhay inay la soo wadaagaan gudoomiyaha xaafaduna uu noo soo gudbiyo keeno xafiiska maayarka gudoomiyaha xaafada asagana waxaan ka rabnaa dadka ku soo barakacay guryahooda dadka ehelkooda inay la noolaadaan u yimid ayagana xogtooda waxaan ka rabnaa gudoomiyaasha xaafadaha si aan arintaas isu kaabaan oo xog sax ah dadka ku soo biiray ama soo barakacay si aan u helno waxaan ka codsanayaa gudoomiyaasha xaafadaha inay si sax u shaqeeyaan inay kaamamka tagaan inay xaafadaha ku wareegaan si loo helo xogta saxda ah haddaan la helin warbixin saxa looma gudbi karo cidii quseysay ama hay-adihii ama madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle
سيد درادت هاي سكحر بانو كاممكي حافظي حكتر ستة حسح وحلو كينا حفيز كمايركا عبد الشكور محمد حسن وربعين تشبل بردوينة وقن دمبينتين حياة ماركيد ايا قيمة دميسكو سميي بدي عادها اللقوي بيو سو قاسي وحاري ماسي وكور قلي وربعين تارين كوي ايا وريهي نحسن كافي حاجة محمد سوق casriga ah ee Hayad Market oo la jaanqaadaya suuqyada wadamada hormaray ayna ku idil yihiin dhammaan adeegyada ku gidaaman baahida bulshada ayaa qaaday tallaabo lagu qancinayo macaamiisha ka adeegta suuqaasi si loo raaligeliyo bulshada ku dhaqan degmooyinka caasimada ee ku xiran suuqan ayay garwaaqsadeen maamulka sare ee suuqa in qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyo dhammaan badeecadaha kala duwan ee lagu iibiyo suuqaasi agabyada bulshada muhiimka u ah ee sida gaarka ah qiimo dhimista lagu sameeyo waxa kamid ah qalabka lagu qurxiyo guryaha iyo xafiisyada maacuunta kabaha ragga dumarka iyo caruurta iyo agabyo kale Ahmed Haji Ibrahim Macquul oo kamid ah maamulka sare ee suuqa Hayad Market ayaa ka warbixiyay qiimo dhimistan iyo xilligan waxa ku soo beegay dhamaan macaamiisheena ku soo dhawaada Hayad Market sida caada ah waxaan sameeyay qiimo dhimis taas oo ah inaan ku sameeyay dhamaan kabaha ragga iyo dumarka iyo caruurtaba aan ku sameeyay iyo si lamid ah maacuunta oo dhan ayaa waxaan gelinay qiimo dhimis iyo decorationka guriga waxa lagu qurxiyo iyo qayb ka mid ah foodka ayaan gelinay iyo carpetiska ayaan gelinay taas oo ugu daneeyayno bulshadeena inay ka adeegtaan سوق حياد ماركت qaybahooda kala duwan inay ka adeegtaan sida lamid sidaasi lamid ah waxaan u sheegaynaa macaamiisheena arna inaan waliba la socodsiino inaan bil walba bisha koodeeda ila shanteeda ay ku soo tashan karaan suuq xayaad inuu mar walba gelinayo qiimo dhimis bisha koodeeda ila isha bisha shanteeda bil walba qiimo dhimis ayaan gelin doonaa suuqa taasna oo galayna inuu shacabka uu si fiican u wada adeegto sida daradeed waxaan leenahay macaamiisheena aad iyo aad u mahadsantihiin Hayad mar walba garabkiina way idin garab taagan tahay waxaan diyaar u tahay mar walba inay baahiyihiina haqab tirto nooc walba ay tahay qiimo dhimista labada suuq waan gelinay Hayad Zoba iyo Hayad Taraxwa mid walba way ka helayaan qiimo dhimista way ka helayaan oo labada suuq qiimo dhimis ku jiraan soo gooni ay u leeyeen ma jiraan labada qaybba labada faracba Hayad Zoba iyo Hayad Taraxwa qiimo dhimis soo guud uu wada jiraa suuqa insha Allah taala marka soo dhawaada aad iyo aad mahadsantiin Askaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho gudahan warkii caawaad ka daawanaysan telefishinka Shabeelle waynaga intaas si aniga iyo asxaabta warkii gala qayb gashay dhamaanteen isku duuban waxaan kaga tageynaa sida ay nabadgelyo